in afiski ay kaabiga inuu taagan yahay oo bisha 9aad ama 10aad ama 12aad ee sanadkan ay tahay deynta dadka Soomaaliyeed 5 bilyan ka badan oo culays deymeeda oo dul saara adduunyada aan tuugayno inaga cafinays ka warama wada shaqeyn yar oo shir la isugu yimaado oo dawladda Puntland la waayay haday u fashilanta ka warama reer Puntland waa la yaqaanaa shacab Soomaaliyeed oo qiimo badan oo taariikh leh oo dadka Soomaaliyeed ay yaqaanaan from lixdankii markii xurriyadda la qaatay hormuud ka ahaa dawlad iska iyo umadnimada dadka Soomaaliyeed waa macruuf waay Soomaalidu way taqaanaa madaxdi soo martay dalkan odayaashii iyo isimadii isooga soo dambeeyay soo kala dhaxday iyo boqoradii ganacsatadii waaweyneyd dalkan joogtay la yaqaanay aqoonyahanadii waaweynaa ee qayb kasta lahaa dalkan waxay ka soo galeen waan ognahay reer Puntland dowladnimada Soomaaliya baadi goobkeedii meel walba ay u soo mareen waxay soo mareen iyagoo hoggaan ka ah oo hormuud ku ah from Nairobi to Jowhar to Baydhabo to Villa Somali waxay ku bixiyeen mood iyo nool dawlad Soomaaliyeed si ay uga dhaqaaqdo geeska Afrika waxay Soomaalida u keeneen oo ay horseedeen oo hormuud ka ahaayeen nidaamka xukunka dalka Soomaaliyeed ee federalismka waxay hormuud ka ahaayeen yagleelidii iyo abuuridii dastuurka kumeelgaadka ee maanta dalkaani u haysta ee federaalka dib u heshiisiintii intaba waxaan ku jirnaa dawlad dhis Puntland iyo shacabka Puntland oo taariikhda leh maanta meesha maamulka iyo dawladda Puntland ay ka joogaan dawlad dhiska Soomaaliya ma aha meel u qalanta ma aha hormuudnimo ma aha meeshii la rabay inay istaagaan ma aha meel aan u qalminay taagayeen waxaan rabnaa inay hormuud ka ahaadaan qarankan dhisidiisa iyo dawlad dhisidda socota ee Soomaaliya taariikhdii lagu yaqaanay maamulka Puntland iyo dawladda Puntland waxaan rabnaa inaynan shacabkaas taariikhdiisa aysan ka soo celin meeshii lagu yaqaanay waxaan rabnaa siday hormuud u ahaan jireen inay hormuud u ahaadaan aan rabnaa waa socdaa dawlad dhiskii Soomaaliya, Soomaali baale. Soo kala saar loo, ninki kala saar loo. Ninki si xun u fikiro. Waxaan rabnaa caasimadda Garoowe inay noqoto caasimad waa caasimadda hadda ugu amniga badan caasimadaha Soomaaliya la oran kara waxaan rabnaa in loo ogolaado inay korto dhaqaale ahaan waxaan rabnaa in loo ogolaado hay'adaha dawladda waxaan rabnaa in siminaarada loo ogolaado waxaan rabnaa in mashaariicda loo ogolaado waxaan rabnaa in la ogolaado dawladda federaalka ee Soomaaliya in ay dhaqaale geliso oo ay horumar geliso waxaan rabnaa in ay ka faa'iideysato nabadgelyada ay haysato iyo deganaanshaha inay uga faa'iideysato dhinaca koritaanka dhaqaalaha iyo inay noqoto multaqaha iyo meesha ay isugu tagaan shacabka Soomaaliyeed iyo dawladda Soomaaliyeed iyo hay'adaha Soomaaliyeed baan rabnaa laakiin ma rabno in la yiraahdo dawladdu ma soo geli karto ma rabno uma qalanto maxaa jira hoggaaminimo iyo hormuudnimo sidaasi maaha waxaan rabnaa in Garoowe ay hormuud noqotaan rabnaa ma rabna inay gadaal istaagto ma rabno waa inaan gadaal la istaajinin dhalinyarada Soomaaliyeed ee reer Puntland waxay xaq u leeyihiin inay waxay ku leeyihiin dawladda federaalka ee Soomaaliya inay ka helaan inay shaqo ka helaan
كبدن أفر بقول أو معلن أيان ديار النهاي إن هول قلي نو أن مشارسي نو أو أي واحد برشاد بنت لأن معنى كسوكر ديار لكن هو الهور استعجية محل الهور تعجية دلني يرى حتى دلني يرى مر كان عد كربنا ما واحد هنا وفي عندي مر كان شقة شقة يهل الله هنا مش شقة نكون استعجية دلني يرى وين لو قرادين الشقيستان دولة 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 شقة سوى وين لو قرادة ciidan iyo xoog dalka Soomaaliyeed iyo hay'ada amni aad dhismaya waa in loo ogolaado dhalinyarada reer Puntland inay hormuud ka ahaadaan ciidamadaas waa in loo ogolaado in ay qaybta ugu weyn ka noqdaan ayagu laakiin waa in laga hor istaagin saxmaha in dhalinyarada reer Puntland la yiraahdo ciidamada kamid noqonaysaan macallimiin noqon maysaan shaqala nisin maayo صح ماها إن مشاريع ذا اللي هوري استاجو وهدي وزير كيساسي هي حي الربيع نصف ليو ليلى هذا ما يمانكره هدي ليلى هذا مشروعي وزير كي غير بنتلان هير استيدها هل كان يمان لها الدنيا هي أذاها هي مشاريع ذا قيب تي سك قاضي لها ما يمت جيس هدي ليلى هذا سام مشاريع ذا اللي هوكينه ما هو على الربا إن بنتلان مشاريع ذو كي استكتال الربا يا سمسول كنا قناعي لما أقبل كنا وحاس وحان عطسنا إن هرمركة إن سياسة دلقة سارة هل لك لسارة هرمركة إن سياسة دوائن لك لسارة اسمي يالن كران وحاكا سيدران انتا وحان اقنا هاي حكومة دي استبجوغة هاي الصوماليا waxa la soo bilaabay arin la yiraahdo deyn cafis oo goodi dheer loo soo galay oo shuruudo badan oo aad u far badan oo dhib badan la inagu xiray oo intii ugu badnay 6 bilood 7 bilood la soo dhaafay xukuumadana ay ka soo baxday oo dugtiin in ka badan 12 sharci oo shuruucdi ugu adadka oo conditions aha in far badan oo kamida iyo shuruudi lagu xiray aha ayaa xukuumadu soo sameystay baarlamaankeena labada aqalna ayo ku mahadsan ay mariyeen wixii kala dhanaan taqriiban 400kiiba 90 dhameeyney waxa jira waxyaabo yar yar oo u baahan oo shuruud u ah wada shaqeynta dawladda federaalka iyo state-yada wasaaradaha maaliyadda dhamaan inta kale wasaaradaha maaliyadda way wada shaqeeyaan marka laga reebo Puntland hadii deyn cafiskii ay kaabiga inoo taagan yahay oo bisha 9aad ama 10aad ama 12aad ee sanadkan ay tahay deynta dadka Soomaaliyeed 5 bilyan ka badan oo culays deymeeda oo dul saara adduunyada aan tuugayno inaga cafinayso ka warama wada shaqeyn yar oo shir la isugu yimaado oo dawladda Puntland la waayay haday u fashilanta ka warama يا مسؤول كان نقناي شعب كبندلان مسؤول كما نقنايان مامل كان مسؤول كان نقناي أرين تاسي حدي دعوة وحين نقن دون تا أرين تاريخ ذا قشو تاريخ مذوء أبين نقنايسا